xogo hoose u laelayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu qalinka ku duugay heshiis dhex maray waddamada u k iyo soomaaliya kadib safarkiisi dhowaan uu ku tagay magaalada london ee caasimada waddanka ingiriiska waxaana la tilmaamaya tallaabada siin asalka ku haysay saldhig milatary uduladda waddanka si u k ay ka samaysanayso gudaha dalka soomaaliya waxaana la sheegay in si gooni ay uga samaysanayso shabeellada hoose tanlaabadan ayaa la sheegay in guud ahaanba labada wadan ay isku waafaqeen islamarkaana madaxweynaha soomaaliya uu qarinka ku duugay u kna ay diyaaradahooda sida buumatiga uduula ay ka qayb qaadanayaan duqiymaha laga fulinayo gudaha dalka soomaaliya waxaa la sheegay saldhig markaasi kaagdhow kan dowladda baraykanka ay ku leedahay shabeelada hoose in markaasi iyaduna ay ka samaysanayaan halkaasi isla markaana

islamarkaana waxaa la sheegay in laga furayo shabeelada hoose garoonka diyaaradaha lomber conton ayaa la sheegay in loo bedelayo saldhig miletary islamarkaana ay ka sameysanayso dowlada u k gobolka shabeelada hoose waxaana la tilmaamaya in dowlada u k ay si weyn u maalgelineyso qorshaha lagula dagaalamayo ururka al-shabaab waxaana la sheegay in lacago tirabeelihii ay ku bixinayso qorshahaasi ayaa la sheegay in labada mas-uul ee ugu sareeya dowladaha u k iyo sidoo kale soomaaliya ay qarinka ku duugeen heshiis markaasi dowladda u k ay ugu biirayso dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab ee ka soconaya gudaha dalka soomaaliya tallambadan ayaa la sheegay inay salka ku hayso qorshaha u k ay ku doonayso markaasi inay wax uga badesho dagaalka al-shabaab islabarkaana so

in dowlada u k saraakiil danka macdantaai ay markaasi keensanayso gudaha soomaaliya isla markaana diyaaradaeeda sida bumatiga u duula ay ka faaiideysanayaan markaasi inay macdan ka botaan buuraha soomaaliya tallaabadaasi oo ay u aragto dawlada wadankaasi u k inay tahay tallaabo u muhiima isla markaana lacaga tarabeeliha ay ka soo geli karaa dowladaha maraykanka iyo u k ayaa ku dagaalami doona xadista macdanta soomaaliya oo ay dawlada waddanka soomaaliya aysan ku baraarugsanayn islamarkaana ma jirto faa-iidooyin ka baxsan arintaasi oo uku jira dowladaha u k iyo maraykanka inay la dagaalamaan al-shabaab islamarkaana ay lacagayntaasi gaaraya ay ku bixiyaan qolshaooduna waxa uu yahay inay ka faaiidaystaan macdanta ku jirta gudaha soomaaliya gaar ahaan waxa ay doonayaan inay ka faaiidaystaan dhulka buuroleyda oo ay diyaaradahooda markaasi inta ay yiraahdaan waxaan duqeymo ka geysanaynaa goobaha shabaabku ay ku sugan yihiin islamarkaana halkaasi ay ka qotaan macdanno aali waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi aysan ku baraarugsanandwladaferasmli sikastaba ha haatee waxaa la tilmaamayaa in dowlada soomaaliya ay heshiiskaasi aqbasho islamarkaana qalinka ay ku duogtay